Soomaalida ku dhaqan magaalada Isfoola iyo nawaaxigeeda ayaa waxa loo tababaray ama la fahansiiyay barnaamij ku saabsan sida dadka wax bartay ay dadkooda ay wax ugu qaban karaan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan inooga soo diray Isfoola. Kulan ballaaran ay ka soo qayb galeen jaaliyada Soomaaliyeed ee magaalada Isfoola iyo nawaaxigeeda ee dalka horan ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi. Kulankan ayaa waxa soo qaban qaabiyay aqoonyahan Cabdul Qaadir Cali Nuune oo ah gudoomiyaha gudiga jaaliyada Soomaaliyeed ee magaalada Isfoola, waxaana looga hadlay dadka Soomaaliyeed ee wax ku bartay dalka horan ee aqoonta iyo khibradda leh in loo fududeeyo inay dalka dib ugu laabtaan oo aqoonta iyo waayo-aragnimada ay uga faa'iideeyaan hay'adaha dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed. Cabdul Qaadir Cali Nuune oo ah gudoomiyaha gudiga jaaliyada Soomaaliyeed ee magaaladaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulanka iyo martida ay ku casumeen. Wuxuu maanta nasiib u helay program ku saabsan in aad aqoontaada uga faa'iideyso walaalka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Markaan leenahay Soomaaliya waa hal wadan, waa hal qoomiyado, gobol kasta iyo degaan kasta uu qofkaas ku nool yahay ee ku hadla afka Soomaaliga ayuu ku sii. Waxaan ka soo tagnaa wadan, waxaan ka soo tagnaa dad, waxaan ka soo tagnay qoomiyad jirta oo adduunka Ilaahay u siiyey inay ka ku noolaato geeska bariga Afrika, khaasatan waddanka la yiraahdo Soomaaliya. Waddankaas wuxuu sugayaa marka cid kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah oo ka yimid inuu u faa'iideeyo fursad. Dadka in lacag la siiyo keliya maaha shaqadu ama faa'iidadu ama waxtabar ama waxsiintu. Faa'iidadu waxa weeye caqligaaga iyo maskaxdaada waxaad baratay. Haddaad ninka walaalka aad uga faa'iidayso. Fawtar Yamiram oo ah maamulayaasha mashruuca ee u qaabilsan hay'adda ee ururada Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin ee EFSAN iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iyaguna kulanka ka hadlay muhiimadda uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Maalin wanaagsan kulligiina dadkiina sida weyn uga soo qayb gala programkan. Magacaygu waa Fawtar Ven, waxaana nahay madaxa mashruuca Brain Gain Soomaaliya. Aniga iyo gabadha lagu magacaabo Maryam, waad ku mahadsantihiin sidaad u danaynaysaan. Cabdullaahi Qadac oo ka mid ah gudiga jaaliyada Soomaaliyeed ee Isfoodla kuna hadlaya magaca ayaa aad ugu mahadceliyey dadkii ka soo qayb galay iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waxaan u mahadcelinaynaa sidii dadkii hore ugu mahadceliyeen dadka ka soo qayb galay dhammaan iyo dadkii macnaha soo diyaariyey jutiga bandegeliyeena, iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha dibadda Netherland oo idan naga kaalmaysay oo macnaha fikirka cusub oo curdanka ah noo abuurtay oo rajada noo soo noolaysan iyadana waxaa leeyahay guul. Qaar ka mid ah dadkii goobta ka soo camiray ayaa iyaguna dareenkooda ka hadlay. Programkan waa garanay wuxuu yahay iyo wuxuu galaba waa aragnay. Sidaas awgeed waxaa dadkii soo abaabulay ee isugu soo dabadhigay, waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Si wanaagsan oo qiimo badan dadka Soomaaliyeed oo walaalaheena maxay dhahaan Netherland degan ama gaar ahaan Isfoola iyo nawaaxigeeda, waxaan markas u soo jeedinaynaa in wada shaqaynta, iska warqabka, istaabulaanta Soomaalinimada ee laska kaasho wax kasta. Waxaa la leeyahay wixii shaqaale ahaa, wixii adoonyahan ahaa, iyo wixii waayo arag ahaa, iyo wixii experti ah wadanka waxa ka soo booqday isagoo ka soo caawinay sida loo jeedo ka dhacay. Haaba haddana waa maarmaan in aan mar kale ku noqono. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, Isfoola, Holland.